xagga iyo barta ay taagantahay axmed madoobe kula joogtid ee geeda naar uu kugu soo dhaweeyey horta ku qabo barta ku qabo barta fadhidina iyo fadhi aad iyo aad soo dhawaada dhammaantiina asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa waaski duqbalow ahaa kablow faarax waraalkiis mucukii ka yaraa bashiir ballaa mataanayan xasaguro saaxiibkiis qarashow dariskiis ku noolaa ureew naagirsiikuusa